بسم الله maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa muhanaya mooy waa baroordiiq waa sagootin naxariistii janna allaha siiye maxamuud ismaaciil xudaydi ama axmed ismaaciil xudaydi geeridii ku timiday iyo tacsida u taala bahda dhaqanka oo dhan baan kaga qayb qaatay. waxaan ku halqabsaday ayaan maxamuud cashuur oo ah dadka dhaqanka alle u diray, qof ilaahay u diray oo muddadii u dambaysayna gacanta ku haysay ama ka agdhoweyd aan sidaa idhaahdee. waxay tidhi maalmahan ayaanay ma marin maanse iyo luuq, meel baan ku xidhay gabay haddii uu milga lahaa. waxa milaygan igu dhaliyayeen miinlay ugu baanay, maskaxdii murtida lagu yiqiin macallinkii cuudka, muxubbo aan u qabay muhandiska mawla oofsaday. maxamuud ismaaciil tixaan maandhe ku macsuumay, marwooy inaanu mariyaa malaha waa midh waajiba. mawd la baajin maayo nafluhu maalin buu dhimane, madow iyo caddaan geerida meel kastaba gaadhay. dhirtii baa u murugootay oo daadshay midhihii, xidiguhuna minkooday gafeen marinadoodii. dayuxuna madluum buu ahaa maqane aan joogin, cadceeddii madoobaatay ee nuurka laga maydhay, murugtii xudayday ahayd maalmihii tegey. afartaa micneeyay haddaan mawjad kala eego, iyadoon dhulkeennaba murtidu aan micno lahayn. gabay lagu margado heella aan lagu mirqaamaynin, laxanada macaan muusigiyo cuudka lama jeerto. mudanihii dunida wada mareegeeyey magaceenna, musbaaxaba ninkii u shiday arladii madowgu saaraa. ereyada macaan maanse iyo heese magac weyn leh, madhaxii iyo kaydkii uu ka tagaan dhaaxa madhanayne. madxaf iyo maktabad buu ahaa lagama gowdaa, machad laga aflaxo buu ahaa macallinkaygii murtiduu bilaabiyo fankii muhanayaa mooyi. afartaa micneeyay haddaan meel kalena eego, ninkii magaca soomaaliyeed meel kastaba geeyey. micno badane dhaqankeen ninkii noole maqashiiyey, ee madal kastuu tago nafluhu ugu muraaqooday. fanku waa waxaan aadamuhu abid ka maarmayne, muusoodkii uu raacin jiray madasha uu joogo. gacantii macaanayd xadhkuhuu maalig ugu deeqay, maax buu ahaa laga cabbaa mawjad aan gurine, murugadii u daawayni jiray muhanayaa mooyi. afartaa magaabshaye haddaan maayad kale tuujo, maandeeq magool iyo hablihii luuqda marinaayey. magacood hawaaree gabdhahaa mawla barakeeyey, magacood ma wada sheegi karo macallimiintaase. inaanse magac dhabaa waa muhiim meelan joogaba maxamuud masaal buu ahaa aad muhiim u ah. goortay maqleen hobolladii madaxa laalaadshe, waxa ay ka wada marakaceen muuminnimadiisa. qalbigiisi maydhnaa dadkii meel u wada joogay, macallinkuu ahaa iyo dhallintuu muusiga baraayey. muhaniguu midnimada u ahaa yaa matali doona, musdambeedkii uu dhaqanka u ahaa muhanayaa mooyi. afartaa mariimaye haddaan mawjad kale baadho, maaweelada naftaydiiyo markaan doono madadaalo. maskaxdaa u muhata maansaduu saaro muusiga subcis maalayaa iyo riftoon maxamed qaadaayo, raaxeeye cumar marinayo oo murugta kaa saara. mar qudhaata ruuxii maqlaa wuu mabsuudaaye, madal uu ka maqan yahay ayaan lagu mirqaamayne gacantii macaanayd. xadhkuhuu maalig ugu deeqay, maxfalladuu ka tumi jiray ayaan cidina moogayne. waxa ay u macaan yihiin sidii malabka doocaane, inta aan magaabshaan weliba muudsadaa gebi laxamada macaan heesuhuu mariyey ee yaalla, miisaankii uu saari jiray muhanayaa mooyi. afartaa makaabaye haddaan duca ku soo meero, mawlow ilaahow adaa maaligoo jira adaan midigta kuu hoorsanaa maalin iyo layle.
makhluuqaba adow taliyo oon axadna moogayn inay dunidu meel madhan tahoo maalin laga guuri oon cidina mawd baajinayn maray ahaataaba maxamuud ismaaciil jannada meelsan u qormee khulufadii mudnaydiyo allow maxamed raacsii mursalkii la doortiyo allow mustafe loo geeyo qabrigana magaalo uga yeel meel udgoon badan musbaax iyo allow loo shidaa nuur aan madhanaynin aamiin aamiin baan leeyahay maansadaa kooban ee aan u hibeeyey ama aan ku sagootiyey ama baroordiiqda ah aabbihii cuudka soomaaliyeed aabbihii fanka iyo dhaqanka aabbihii muusikada casriga ah naxariis janna allaha siiyo maxamuud ismaaciil xudaydi aamiin